asalaamulahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu wacaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabiynteena barnaamijka falanqaynta oo alaaba aad inooga barateen inaan kusoo qaadano xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibaddaba inta badan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada laascaanood madaxweyne muuse biixi cabdi oo qarka u saaran in gebi ahaanba cunuqabateen lagu soo rago kadib sarkaal ka tirsan safaaradda muraykanka ee magaalada muqdisho oo maanta hargeyso ka degey farariyin xasaasi ayaa la gaarsiiyey muuse biixi cabdi oo ku saabsan duqaynta uu weli ka wado magaalada laas canood ciidamada jabhadda s c maalin kale oo guul weyn ay ka gaareen ciidamada somalilan oo isku dayay in mar kale magaalada ay kula wareegaan si awood leh duqaynta oo sii socota iyo garaadada oo qaatay go-aan lama filaana ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa mahad maxamed salaad kadib eedayntii uga timid qaar ka mid a odayaasha siyaasadeed ee beelaha hawiye waxa uu qaaday tallaabo arrintaasi uu ku muujinayo in wax luga uusan ku lahayn dagaal iyo duqaymo xoogganna waxay ka socdaan qaybo ka mida gobolka hiiraan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu kulenahay markastaa i meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarneen dagaal qaraar oo guulweyn ay ka gaareen ciidamada jabhadda s c ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bari ee magaalada laascaanood ee gobolka sool siddeed iyo toban maalmood ciidamada somalilan waxay kari laayihiin fariisimihii lix iyo toban sano ay ku sugnaayeen in dib ay ugu soo laabtaan waxaanay isku dayayaan in mar kale ay carqaladeeyaan magaalada iyago oo gubaya madaafiicna la dhacyo guryo ku yaala gudaha magaalada goobo ganacsi goobo cibaado iyo weliba goobo kale oo bulshada manaafacaad xoogan u leh somalilan ciidamadeeda ayaa hadda awooddooda isugu geeyey in ay garaacaan magaalada isla markaana waxay sheegeen ujeedada ugu weyn ee magaalada ay u garaacayaan inay tahay in garaadada ay isaga baxaan iyadoo garaadada ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey khatar badan oo ay madaafiicdaasi kala kulmeen haddaba wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ayna ku heliyeen waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacbaleh oo labada dhinac maanta ay la kulmeen isla markaana ay adag tahay in la ogaado xaalada maadaama isgaarsiinta iyo xagga internetkaba ay adag tahay in dadka goobjoogayaasha ah ay ehlaan dad kusugan laascaanood ayaa si hoose warbaahinta ugu sheegay in duqaynta ay sii xoojinayaan marba marka ka dambeysa ciidamada somalilan isla markaana ciidamada somalilan ay u muuqdaan in dagaalka toos aysan u wajahi karin oo ay duqaynta xoojinayaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa farriin xasaasi ah looga keenay dalka mareykanka waxaana loo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyah badan ciidamadiisa kala soo baxo gobolka sool uuna ku joojiyo colaada ka socota laas caanood madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka mareykanka ambasador tim trunkle oo safar shaqo ku tegay magaalada hargeysa madaxweyne muuse biixi ayaa warbixin siiyey tim trunkl xaaladda guud ee somalilan gaar ahaan xaaladda colaadeed ee ka taagan laascaanood safiir ku-xigeenka mareykanka u jooga soomaaliya ayaa u sheegay madaxweyne muuse biixi in ay ka xun yihiin colaada ka aloosan magaalada laascaanood gaar ahaan dhibaatada shacabka kasoo gaartay waxaana uu ugu baaqay in xaalada lagu dhammeeyo wadahadal kulanka dhex maray madaxweyne muuse biixi iyo safiir ku-xigeenka mareykanka ayaa ay kaga wada hadleen dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee udhexeeya dowladda maraykanka iyo maamulka somalilan gaar ahaan xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee geeska afrika sidoo kale waxauu safiirka madaxweynaha kala hadlay oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hagadka uu ku yimid ee u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan ase haatee muuse biixi cabdi ayaa si weyn loogu cadaadiyey in uu bilaabo tallaabadii ciidamadiisa uu kala soo bixi lahaa gobolka sool uuna ku wadi lahaa in hanaan nabadeed uu ku wajaho guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa horey uga dhaga adeegay fariimo kala duwan oo ka soo baxay maraykanka midooda yurub qaramada midoobe iyo guud ahaanba waxgaradka soomaaliyeed iyadoo hadda maraykanka arrintaasi ay ku cadaadinayaan lix iyo labaatanka bishan ayaa lagu waday safiirka mareykanka ee soomaaliya inuu tago magaalada hargeysa si halkaasi uu qiimeyn ugu sameeyo bandhiga xagga hubka ee ay sameynayaan wadamo badan oo afrika iyo eurub ah maraykankana qeyb uu ka yahay hase a haatee dagaaladan ayaa saameyn ku yeeshay somalilan ayaa dhaawac dhaqaale oo aada u xun kala kulantay dagaalada ay ka horinayso magaalada laascaanood ciidamada jabahadda a c c ayaana maalinkii waxy wacdaro ka dhigeen furumaha dagaalka iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid badan askar, ay dileen saraakiil iyo askar sidoo kalena maxaabiist ay qabteen oo warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan waxaana la sheegayaa in marba marka ka dambeysa ay kusii dhiiranayaan ciidamadan inay kusii siqaan dhul horleh oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada somalilan ciidamada somalilan ayaa maalinkii siddeed i tobnaad duqeyn xooggan ka geystay -hugay qaybo ka mid a magaalada laascanood hase ahaatee khasaaraha si rasmi ah looma ogaan karo dagaal xooggan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor oo gacan ka helayay ciidamada daraawiishta galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in koonfurta mudug maanta uu ka dhacay sidoo kalena dagaal kale ayaa ka dhacay qeybo kamida gobolka hiiraan iyo duqeymo culus oo lala eegtay maleeshiyada ururka al-shabaab deegaanka shoog duleedkiisa ayaana la sheegayaa in dagaalka uu ka dhacay duqeymahana ay ka dhaceen dagaalka galmudug haddii aynu eegno labada dhinac waxaad dhex maray dagaal qaraar waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dagaalamayaal badan oo maleeshiyada al-shabaab ka tirsanaa la qaarajiyay saraakiisha ciidanka dowladda hogaaminayay ayaa guulo ka sheegtay dagaalka iyagoo sheegay in ay soo bandhigi doonaan cadeymaha la xiriira weerarada ka dhanka ah maleeshiyada ururka al-shabaab iyo guulaha ay ka gaareen al-shabaab ayaa wajahaiyo culayskii ugu xooganaa dagaaladana waxay ka socdaan gobolada hiiraan iyo weliba galgaduud iyo gobolka mudug iyadoona ay u muuqato in al-shabaab waayahoodii uu soo idlaanayo xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa wado dadaallo xoogan oo lagu qaboojinayo culaysyada uu wajahayo taliyaha nabad sugida i sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad iyadoo lagu waramayo in mahad salaad uu qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii culays badan uu kala kulmay odayaasha ugu gaamursan ee siyaasada beelaha hawiye senator cabdi kaybdiid iyo senator muuse suudiyeelxow oo shalay baarlabaanka ka hor sheegay in mahad maxamed salaad dowladii uu ka dhigay qabiilkiisa ayaa lagu warinayaa in xubno dowladda ka tirsan oo u diray mahad salaad odayaashan islamarkaana uu ka shaafiyey baahida ay qabaan iyo waxa ay qoonsadeen sidoo kalena mahad salaad ayaa isagu waxa uu tilmaamay in aad iyo aad uuuga xun yahay odayaasha iyo sida ay u fahmeen waxa meesha ka socda isaga oo tilmaamay mahad salaad in kalsooni badan uu ku qabo odayaashan islamarkaana wax dhibaataa agtiisa aysan ka jirin wixii ay tabasho ka qabaanna uu ka xalin doono senator muuse ayaa ka carooday waxa uu wado mahadsalaad sidoo kale senatarkan isaguna ku haybta mahadsalaad hase ahaatee kasoo horjeeda hanaanka uu iminka wax ku wado ee cabdi qaybdiid ayaa afka furtay sheegayna waxaa hadda socda inaysan ahayn nidaam dowladnimo balse ay tahay qabiiladii oo magaca dowladnimo huban taasi oo caalamka guul aan looga keeni karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa loo arkaa in dadka ku hareereysan ay ceebaynayaan isla markaana uusan awoodu lahayn in uu iska qabto guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee falanqaynta aad ku daawanayseen oo xaaladda gobolka sool iyo weliba ee marka la eego xaalada guud ee dhulka soomaalida oo halkan aan idinkugu soo gudbinay muuqaalkan kan xigeenta dib ugu kulmi doono nabadgelyo